وحان مدحوين سوماليات لغا سحيحين ايو موسبيح كسحيحي حسن شيخ محمود تاني نوا سببتا كنتي اي سوماليا كسم رويدو سومالي لان ماداما او اي دعضي ارين لما فلاني بيلاها سمرون او هشيس قرسودية لقالي دولة ايتوبيا انتي انا هشيس كيس افكارت جلين سومالي لان بقول عثمان او محمود بورمدو ايا دبدا كيناي هبين نمدي حرايا هاسرة بدن او دادكا كدحصونا وحنا وسيع دو تاغيري هشيس كاي ودقرين دولة ايتوبيا ايو سومالي لان وربحنتي انن ايا ينكوفا لغينا الناسراها او بقول كداها كالرغي بقول عثمان او محمود بورمدو او مدوين كيو قدن بيسي دبد ميرا هاسدا او كلنا حكومة دا مدحوين موسى بيحي عبدي ايو دحيسي حرقف سياسدي ايا لبا ارهيمود او لما فلانا دبدا كيناي وحنا وكوه الرييي بيلاها سمرون او دولة دا ايتوبيا لقالي هشيس هوسي اس افقارات كاسي او هو قامين ايي اوغا اسكا قود اي ديگا مداسي او اساقانا حرقف سياسدي دا ايو دحيسي حكومة دا سومالي لان بوغرك او مدوين كيو قدن بيسي فردقي سوها ودن كايتوبيا ايا حوغاها كان اصوبان دقاي سي آنقا بشالهين وحنا وسيع داها وقرغي دونيستا قبل كا اوضل يصيد ووكل مدح نقاميت كيسو اي دون ايين اي ديكداها قصة ميساتو دولة ايتوبيا مالقاشي تاسينا اين مدى او حسل دوب ايين ايادو او سياسيين تودون اي هوري او شاقين اين اي تهاي ارين تاسي واجب اما سي مدد كا ديگان كاسي او باهن يهي ايتوبيا سبب لسكاقا هرتاقا اني جرين isafkarad ka dawladda Soomaaliland iyo Itoobiya dhexmaray oo marxalada badan soo maray labadii sanadood ee ugu dambeeyayna laga shaqeynayay ayaa boqor buurmado uu sheegay inuu taageersan yahay sida oo kale na sababaha ay Soomaaliya uga qeylinaysa ay yihiin madaxweyne Biixi oo madaxweynaha waddanka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud ka saxeexay arrimo la yaab leh kuwaasi oo ilaa iyo hadda ay ka samri laayeen diblomaasiyiinta magaalada Muqdisho sida ay u dhaceen khiyaamadan diblomaasiyadeed ayaa ka dhacday shirki ugu dambeeyay ee ay wufood labada dhinac ka kala socda isku arkaan kaasi oo ka qabsomay Djibouti waana sababta keentay waqtigan haadirka ah madaxweynaha Djibouti inuu la safto Soomaaliya maadaama uu shirkaasi dhexdhexaadiye ka ahaa diblomaasiyinta Soomaaliya ayaa qosol iyo reereyn kale degay magaalada Muqdisho dadkana u sheegay in ay Soomaaliya iyo Soomaaliland dib u midoobayaan hase yeeshee maalmo kadib waxa dhacday khiyaamada diblomaasiyadeed oo ka jahwareerisay taasi oo Soomaaliland ay saxiix caalamiga waqtigan haadirka ah ka haysato Soomaaliya. Soomaaliland iyo Soomaaliya inay yihiin laba dawladood oo kala madax bannaanaa 1960-kiina isku biiray iyo inay Soomaaliland geli karto heshiis caalamiga ah oo ka madax bannaan Soomaaliya ayaana ugu muhiimsanaa qodobada laga saxiixay madaxweynaha Soomaaliya. Waana kuwa ay diblomaasiyad ahaan iyo siyaasad ahaan waqtigan haadirka ah ka tamarin la'yihiin siyaasiyiinta magaalada Muqdisho. Boqor Buurmadow ayaa waxa uu si cad u faahfaahiyay heshiiska ay wada galeen beelaha Samaroon iyo sidoo kale dawladda Itoobiya oo is afkaradkiisa ay ka hor dhacday dawladda Soomaaliland markii ay ogaatay in dhaqdhaqaaqaasi uu socdo. Waana sababaha keenay kilifay waqtigan haadirka ah Itoobiya iyo Soomaaliland inay heshiiskan taariikhiga ah wada galaan. Boqor Buurmadow ayaa sheegay Soomaaliya inay iska saarto Itoobiyaanka ku sugan magaalada Muqdisho ee iyaga nabadgelyadooda ilaaliya. intaasi kadibna ay ka hadli doonaan heshiiska ay Soomaaliland iyo Itoobiya wada galeen hase yeeshee tani ay tahay arrin muujinaysa ka xumaanshaha nolosha shacabka Soomaaliland iyo maxaa anaga naloo soo mari waay ama sidee ayay u heshay Soomaaliland jaariska siyaasadeed ee intaasi leeg iyo guulaha aqoonsi ay gaadhay boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo si lama filaan ah heshiiskan u taageeray ayaa waxa uu sheegay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu qaatay tallaabo aanu haysan meel uga toobon maadaama oo deegaamada galbeedkuna ay si weyn u raadinayeen inay Itoobiya maal gashato dekedaha gobolka Awdal iyo guud ahaan Soomaaliland heshiiskan hoose ee ugaaska beelaha Samaroon iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan dawladda Itoobiya dhexmaray ayaana ahaa mid ay warbaahinta xogogaal hore u baahisay waxaan u ahaa siyaasiyiinta iyo waxgaradka deegaankaasi mid ay horumar u arkayeen hase yeeshee iminka qaarkood ka soo horjeesteen boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow ayaa u muuqda xilli loo baahnaa inuu taageeray heshiiska is-afgarad ee dhexmaray dawladda Itoobiya iyo Soomaaliland